gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaali iyo maxamed xasan cirro oo kulan ku yeeshay maanta xarunta dowladda hoose ee xamar ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo arrimaha doorashada dalka. Kulanku intii uu socday waxay labada dhinac ay soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa guud ahaan doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanco isla markaana u dhacda hannaan hufnaan iyo nabadgelyo intaba leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxa uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu guddiga doorashooyinka gacan ku siinayo hirgelinta doorashada ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir uu fududeynayo wax walba oo guddiga doorashada uu kaga soo baxdo. Gudoomiye Cumar Filish waxa guddiga doorashooyinka uu ku boriyay in ay dardargeliyaan oo ay laba jibaaraan dadaalada hirgelinta doorashada golaha shacabka Soomaaliya maadaama ahmiyad weyn oo dhinacyo kala duwan leh ay dalka u leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo dhammaystirkeeda. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhankooda maamulka gobolka Banaadir waxay kaga mahad celiyeen sida ay kaga go'an tahay maamulka gobolka inuu la shaqeeyo guddiga doorashooyinka, iyagoo dhinacooda ballan qaaday in ay ka go'an tahay laba jibaaridda howlaha adag ee loo idmaday ee ku aadan dhammaystirka geeridi socodka doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo kala ah xildhibaanada gobollada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho iyo sidoo kale kuraasta xildhibaanada beelaha banaadiriga ah ee doorashadoodu ay qorshuhu yahay inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, taas oo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinkuba ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan fududeynteeda. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.